nabadgelyo saaxiibyaal halkani waa jeneralka nabadbelo tv qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawad noontaana waxaa ka mid ah al-shabaab oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday magaca iyo qabiilka uu ka soo jeeda ninkii isku qarxiyey degmada wasil iyo faahfaahinna laga helayo weerar madaafiic oo lagu qaaday xere ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin gobolka shabeellaha dhexe puntland oo dagaal adag la gashay dowlad dagaalyahanada dowladda islaamiga ee daacish rag badanna ka laysay ra-iisul wasaare rooblo oo qaaday tallaabo lagu fulinayo mid ka mid a go'aanadii ka soo baxay heshiiskii doorashada ee shalay la gaaray beesha caalamka oo dhaqaalihii ka jaratay soomaaliya iyo dowladda federaalka oo go'aan deg dega ka soo saartay iyo madaxweynaha kuuriyada waqooyi oo ciqaabay saraakiil lala xiriiriyey dacaayad halis keentay intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fiisan ayna ku bilownay kooxda al-shabaab ayaa maanta soo bandhigay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo naftii haligihii isku qarxiyey weerarkii ay kooxaha maalintii axadda ahayd ku qaaday magaalada wasil ee gobolka mudug idaacadda andulus ee ku hadasha afka al-shabaab ayaa baahisay dardaaran uu reebay dagaalyahankii qaraxa ku daafuray dagaalkii wasil waxaana ay magaciisa ku sheegtay sagaar maxamed hurow oo al-shabaab dhexdiisa looga yaqaano cabdilaahi jeeri kaas oo 28 jir aha al-shabaab ayaa sheegtay in ninkani uu ka dhashay degmada buulo burde aniraahday al-shabaab ayaa sheegtay in ninkan uu ku dhashay degmada rabdhuure ee gobolka bakool halkaas oo markii ugu horreysay al-shabaab kaga soo biiray isagoo 16 jir aha cabdilaahi jeeri ayaa ka soo jeeda qabiilka hadame ee belweynta raxweyn gaar ahaan waxa uu ka dhashay lafta liigsi weerarkii ay al-shabaab ku qaaday magaalada wasil ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ku yimid qaar ka tirsan guryihii ku yeelay magaaladaasi inta la xaqiijiyo weerarkaasi waxaa ku dhintay 25 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidankii dagaalamayay inkastoo ay al-shabaab sheegatay inay weerarkaasi ku dishay ilaa iyo 35 qof magaalada wasil waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka galmudug iyo kuwa u abaabulan qaab qabiil waxaana halkaasi gaaray saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya dagaalyahanada ka tirsan al-shabaab ee weerarka ku soo qaaday magaalada wasil ayaa sheegay inay ka yimaadeen degmada bacaadweyn oo ay dhowaan la wareegeen waxaana socda abaabul dagaal oo loogu qaadayo bacaadweyn sida al-shabaab halkaasi looga saaro dhaawacyadii deegaankaasi ama dagaalkaasi ka dhashay ayaa loo soo qaaday magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya geesa kalena faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar madaafiic oo al-shabaab ay ku qaaday xero ku taala deegaanka biyacadde ee gobolka shabeellaha dhexe warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay mar kale dagaalyahani ka tirsan al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka biyacadde oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa amison weerarka oo ahaa mid loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu ekeeyey xere ciidanka amison gaar ahaan kuwa burundi ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in madaafiic qaar ay ku hoobteen saldhigga ciidanka amison balse ma cadda cidda uu ilaa iyo hadda halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada amison ay hubkooda ama dhankooda hoobiyaal ay ku jawaabeen kadib weerarka lagu soo qaaday xerada deegaanka biyacadde al-shabaab ayaa dhankeeda shaacisay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta midooda afrika ee amison sida ay hadalka u dhigeen xaaladda haatan waa ay degan tahay hase yeeshee waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa amison ay dhaqaaqaaqyo cusub ka bilaabeen halkaasi biyacadde waxaa ku soo noqnoqday weeraro joogta oo ay ku hayaan xugaga al-shabaab waxaana dhowaan ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo ay waxyeelo ka soo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo uu ka mid yahay korneel sane cabdulle si kastaba dagaalyahanada al-shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada maamulka hiirshabeelle gaar ahaan gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe ee uu maamulkaasi uu ka arrimiyo meesha kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu tababar u furay guddiyada doorashooyinka iyadoo dhowaanna loo kala diri doono gobollada dalka warkaas dib ayaynu ka eegi doonaa balse markan aynu puntland aadno taliska ciidamada gaarka ee dowladda puntland ayaa shaaca ka qaaday inay dileen dagaalyamayaal ka tirsan kooxda la magacbaxday dowladda islaamiga ama daacish war saxaafadeed ka soo baxay taliska b s f ee lagu faafiyey ciwaanka ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa lagu sheegay in xubnahaasi uu ka mid yahay muuqaal duube aysan shaacin magiciisa
muuqaal duubahaas ayaa sidoo ku xusan warka qoraalka waxa uu dhawaan ahaa maskaxdii ka dambeysay filimkii lagu faafiyay baraha bulshada ee muujinaya askar Puntland oo la qarxinayo ciidamada BSF oo garabsanaya ciidamada kale ee Puntland ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan xubno ka tirsan Daacish oo qaraxiyay iyo miinooyin dhigaya wadada isku xirta Xamuuri iyo weliba Baledin ee gobolka Bari ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Bayaanka ayaa la raaciyay xubnaha ay ciidamada BSF2 ay dileen waxaa ka mid ahay nin kaamiro wate oo hore u duubay kolonyo ka tirsan ciidamada amniga oo lala beegsaday qaraxa dhowr maalmood ka hor, haddana lagu baahiyay baraha internetka. Maanta waxa uu doonayaa sidaasi si la mid ah inuu duubo qaraxyada lala beegsanaya ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey warka qoraalka ee taliska ciidamada BSF. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa si dhow Maleysiya ay waxay ugu howlgalaan deegaanada buuraleyda ee Puntland, hase ahaatee ciidamada Puntland waxay xoojiyeen howlgallada ay markaasi ku dabargoynayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa uu tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 cisho ahi. Roble ayaa guddiyadan kula dardaarmay inay si daahfuran oo cadaalad ay u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo igmaday. Xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa dib ugu laaban doona deegaanada dowlad goboleedyada si loo bilaabo howlaha doorashooyinka, halka qaar kale ay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sidoo kale sheegtay in laga jirtay dhaqaalihii ay ka heli jirtay beesha caalamka, iyadoo dhinaca kalena sababta ay warbaahinta u soo bandhigtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaalaha dalka maadaama lagu jiro xilli kala guur iyo marxalad doorasho. Beyle ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay jaratay dhammaan lacagihii lagu yaboohi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa arrintan u sababeeyay xilliga kala guurka ee haatan lagu jiro, wuxuuna tilmaamay in mar walba ay 6 bilood ka harsan tahay doorashada la gooyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in wax iska caadi ay tahay arrintani isla markaana dhaqaalaha beesha caalamka dib loo soo fasaxo marka la doorto dowlad cusub. 6 bil ka hor doorashooyinka ayay jiran kaalmada, waxaana la soo celiyaa marka la doorto madaxweynaha, waxaanay ku qiimeeyaan isbeddelka iyo sida uu hawshu u wado marka ay taa ka qanacsan tahay dib u soo celiyaan, ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Ducaale. Dhinaca kalena wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in socdaan mashaariic kala duwan oo ay beesha caalamka ka wado gudaha Soomaaliya isla markaana aysan saameyn dhaqaalaha la jaray ee la siin jiray dowladda federaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan laba diyaargarowba iyo doorashooyinka Soomaaliya ay shalay ka soo saartay jadwal lagu wajahayo qabsoomiddaasi. Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka hesha taageero maaliyadeed oo xoog leh, taas oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda isla markaana wax ka tarta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ciqaabay saraakiishii ugu sareysay xisbiga talada haysa kadib markii uu ku guuldareystay jawaab celinta mashaakil COVID-19 ee horseeday dhacda naxdin leh oo la cayimin isla markaana badqabka dalka iyo dadka halis gelisay, sida ay Arbacadii maanta warisay warbaahinta dowladda. Warbixinada wakaaladda wararka ee dowladda ee KCNA lagu faahfaahiyay waxaa dhacay ama sida ay dadka halista u gelisay iyo qaabka loo ciqaabay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay South Korea. Iyadoo la isaga indhatirayo go'aanada muhiimka ee xisbiga ee ka hortaga viruska laguna diyaargaroobayo dhibaatooyin caafimaad oo caalami ah, saraakiisha mas-uulka ka ah waxay sababeen dhacdo naxdin leh oo dhibaato weyn ku ah amniga qaranka iyo dadka ay warbixintu ka soo xigatay Kim. Arrinta ugu weyn ee caqabada ku ah fulinta howlaha muhiimka waa karti la-aan iyo mas-uuliyad darro saraakiisha sare ayuu raaciyay. Dagaalada xisbiga oo dhan waa in lagu qaadaa cilladda fikirka iyo noocyada sababaha xun ee saraakiisha sarsare. Sida ay markaasi daawacday wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi, Kim ayaa xubnaha xisbiga shaqaalaha waxa uu isugu yeeray kulan aan caadi ahayn si wax looga qabto qaar ka mid a madaxda fulinta ee sameeyey tayacaadda dhanka waajibaadka oo ay ka mid tahay ku guuldaraysiga fulinta tallaabooyinka muddada dheer ee muhiimka ah si loola dagaalamo aafada halista ahi. Kuuriyada Waqooyi si rasmi ah uma aysan xaqiijin wax kiis oo ku saabsan viruska loo yaqaano coronavirus. Sheegashadaas waxaa su-aalo weydiin geliyay saraakiisha caafimaadka Kuuriyada Koonfureed
iyo Mareykanka kulankaas uu eelaamiyay Kim waxa uu iimaanayaa 12 maalmo kadib markii uu qabsomay shir aad loo siyaasadeeyay oo xubnaha xisbiga ay ka soo muuqdeen. Gudahaan Daawud Yaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nagaynta.